gobol guddiga kambeynka maayarka magaalada iyo madaxda xisbiga halkan joogta dadweynaha iyo saxaafadda runtii fikirkan uu keenay musharaxa madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi oo lagu yaqaano nin naxariis iyo kalgacal dadkiisu u hayaa waa fikir durbaba aanu aragnay midhihiisii dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan bay maanta u baahan yihiin waayo kulmiyaha ka laastay waxay haysteen oo dhan waa lagu reyreeyey oo goobaha la sheegay TB-da dhakhtarka TB-da gaajo badan baa taalla waadhka kale gaajo badan baa taalla dadka jeelka ku xiran way u baahan yihiin barakacyaasha iyo agoomuhuna sidaasoo kale ugu baahan yihiin maanta maalin samafal weeye uu go-aansaday xisbigu go-aankan wuxuu ka yimi codsi ka yimi culimada diinta iyo waxgaradka dalku inuu nasto maanta waayo waddani ayaa ugu baaxad weyn xisbiyada ordaya haddii uu waddani maalintiisa nasasho galo dalku wada nasanayaa waanu aqbalnay waanu qaadanay codsigoodii laba cashaanu u diyaarinay inaanu samafal ka qayb qaadanno maanta waa maalin maalinta soo socotana sidaa la sheegay ciidamada qaranka ayaanu ku caawin doonaa wixii ilaahay subxaana watacaala inoo soo dhiibay xisbigan wuxuu ku calaamadaysan yahay samafalka wa xisbiga ugu horreeya mucaarada ee dadka afuray wax siiya ee masaakiinta wax siiya ee abaarihii ka qayb qaatay ee jidadkii iyo horumarintii ka qayb qaatay xisbi kaloo mucaaradu sidaa sameeyey ma jiro ogtihiin ma qaadna canshuur waa waxaa laga soo ururiyey dadka xisbiga taageera weeye nin kale xisbigii lacag buu waayo maantauu banaanbixi kari waayey waxa weeye adeer adigu canshuurtiina waad qaadaa dhulkiina waad iibsatay baddiina waad iibsatay buurtiina waad iibsatay haddana kuwa kula jooga kambeynka wadaa warkooda waa haynaa waxba ma hayaan xaggeed lacagtii geysa adigu taadii ka waran tii abaaraha ayaad haysaa oo tii waxaad haysaa ii sheeg dib ugu soo noqoshadii abaaraha loo ururiyey 10 milyan baad haysaa wixii lagu ururiyey madaxtooyadeen wada ogeyn xaggee mareen xaggee mareen xoolihii carabta laga soo qaatay milyumaadka ahaa masaakiinta iyo dadka dhibban iyo dadka aanu hadda dareemayno jileecooda intaa in laegma siiseen ma siinaysaanse waxa weeye xisbiga waxayaa waa xisbiga wax bixinaya weye waa xisbiga dadka wax gaadhsiinaya weye waxa weeye awood haddii la yidhina degmo walba iyo tuulo walba xisbigan wuu muujiyey awooddiisa haddana waxaa arki doontaan dhulgariir idinka yaabaya arki doontaan hadduu ilaahay yidhaahdo.